الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد أما بعد أنا ولا ليال ما أنت درسي وما يبغى درسي تمية فرات أو كم إذا تفسير القرآن الكريم كا درسنا ما أنت ما يبغى كبير الله وذي سورة زلزلة سورة زلزلة ما يبغى وسورة مدنية ما يبغى أنا كدك تي مقالة مدينة أن سورة عن أسلوب شنو ما يبغى ما رن شبهها سورة سورة أمك جاية شبهها ما ولا ما يبغى هذا لاس أهوال يشدائد ما رن تقيامة ولا يبغى هذا لاس غري دول غريرك أم أرض الجل جل موشة أو هذا وأنا ساعد قيام هرتية إن مركة وحياةها سأري ما هسيك هذا لاس هي أرض إنتي معرنا يا كمركة تقاس ولا يجوداج كجرون يا هسارس ولا لا الولي خير إشارة كرجلك سميان يا معرنا مركاتي كنا قداس مركة ولي ول ول بوقف معرنا سميون معرنا ين اللي إنجاز يا خير إشارة إنتي معرنا والسماي صدابة سورة مرك سيقود هان أنت عسك هذا لاس بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه وتعالى ما يبلى إذا قرتي أم إذا قلكي زلزلت الأرض أرضها لجلجلو أرضها مركي لجلجلو وأرضها إدلين جلجلو زلزالها جلجلوشة لولك مركي لجلجلو ومعارنة مركة أرضها تذكره ومعارنة يون قلان قلان قلقل معارنة يو أرققه قلو مركة وآيدا ميبال ميداي آيدي هايتي واتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم مركز زلزلة سعادة قيام زلزلة دي وشي ويمو معنى شي ويمو المركة وأخرجت الأرض أرض إنها سارت أثقالها أولا سيال جي أرض مركي لجلجلو حوق لينجلجلو ما يبها سارس أثقالها أولا سيال جي والألال والي أولا سيال أكجري وموتدي دات كدب دانا ودول كلك دوغي إيو ذهبكي إيو كنوزتي أرض الأهدي أكجري هسارس بنانك شانس وقال الإنسان إنسان كن أسأره وقال كي بعثي كن رمي سنين ما لها أرض ما يسقنا هذه قال كي مي بلي وقال الإنسان ما لها أرض ما يجلجل مو كن القرير كان مي مي هاي معنى ما يسقنا هذه يومئذ ما لن تاس يتحدث كشيء كياس أرض أخبارها أخبارتي كشيء كياس ما لن تاس أرض الجلجل داس أولي كجرو قداجة كجرون الحساره مركاسها معرنة مرك ما يبواها أرضا لك شيء كياسي أخبارتي يوم إذن تحدث أخبارها نبغ عليه الصلاة والسلام معلوم معلومة حكيمة دائية ما يبقى أخري يوم إذن تحدث أخبارها مركاسها ما يتدرون ما أخبارها أخبارتي كساسنا مركاسها ما يرين الله ورسوله عالم إلهي رسول جئيئك قال نبغ مري فإن أخبارها أرضا أخبارتي ما يبو أن تشهد إني كمركاتك على كل عبد أدون كاستكردي يا كمركة تكاس ومتن بما عمل على ظهرها أردو دان كرشة ولي أسك سمي أما دومي دي ولي أكسمي تي مغالي بران لمدة ولي أكسميين خير شرعه إيه يا كمركة تكاس قالوا مركة تقول ما اللي تعمل يوم كذا وكذا ما لن هبل يا معرنة لن كان سمي دين بهبل سمي فهذه مدن يا أخبارها أردو دان أخبار تكاسوا sidii loogii qof ka bani aadamka oo ardadan korshe roogo
dinba hadii uu sameeyo dhulkan qorsheeya ka sameeyo urkimin baa umiyal kareen min baa dhulkan qorsheeya ka sameeyo hadii khair sameeyo meel ka sameeyo ardan qorsheeya ka sameeyo hadii marka dinba sameeyo oo sadad khiyaano oo sumarna dad dhaco ama sadad dilo ama marna fiski fahosh sameeyo ama khamro dhamo waxyaabi ilaahay ka reebi hadii uu ardan qorsheeya ka sameeyo maalinta qiyaama waxyaabaha marka aad ka u badan yiin may bakmida dhulkiya kamida meel goob ala goobteed ka sameeyti iyaki marka aad kaas iyo wali dunuubeed sameeyti waliba marka aad ka doonan al yawma nakhtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun afkalka daboole dadka may ba hadal doonan galnyaasho iyo lugaasho ee maarna marka may bo iyo hadal doonan ee marka aad ka nagado doonan saas dartii marka aragtay oo hadii ibaadadka markii la sameeyo may bal le salaadii ciido kale mukhalafatu tariiq ya sunnah jidka hadii aad ka bato salaadii ciido aad hadii ku tumay la fadhiidina jidka lama jid lama adin aad ka nagato intaas ma liin sameeyo in ardada aad markaa ta keen nagato meelaha aad maraaso adoo ilaahay dartiis ibaado in jeedo in markaa ta aad dad keen nagato waliba karaahi aha salaad markii aad ku to oo maarna salaad faradka aad ku to oo sunnada fadhaas in aad meelaha aad ku to ada ka naqsad karaahi way meel la fadhi meel in aad ka tabto meel kale aad saad intaas ma liin sameeyo si meelahi aad ku tuto kudaasi oo dhulka maarna aad keen markaa ta halka aad keen ka badada markaa ta halka si aad keen ka badada marka saasalin baan geedo iyo dhulka kulli maarna muadinka aadamow oo odsi koran qaado maalinta gaamay baa markaa ta kaayana maarna khayrkaas iyo kalimadaas maarna dadku sun ku wiraay maarna geedaha iyo jinni ins iyo shay wal maal dhulka iyo markaa tan nagade macna intii baad si deero marka xwaani yoomay intu hadithu akhbaraha saasalin lijeed marka may bal faday in qof ogaado in maarna wal al wal ismaayo dhulka ta maarna ee ka markaa ta doon ardad iyo markaa ta kaas nabiga kaleey salaam salaam hadii jamee baa tahaffadu min al ard ardad iska ilaali fa innaha ummukum aadin meel la galo macnaha sidii aada ololadiin ka jirti oo kale ardad aadin ololadiin galas markaa ta dhimid wa innahu laysa min ahadin aamilin alayha khayran aw sharran illa wahiya mukhbira mukhbiratun anha ahad majro ardadan qorshe khayr ama shar ka sameeyo illa sheego doonto maalinta qiyaam bi anna rabbaka rabbaka ya awha an wahayooday laha ardad ay ilayha laha bimaana ilayha ardad intika ilaahi an wahayooday oo ki ilham inii hadalo oo qofka markaa tan nagato ama iskordhay markaa tan nagato ilaahi an wahayooday ilaahi ki ilhami wahayga may buu bimaana ilhamid ilaahi ki ilhami sidii wa awha rabbuka ila an-nahli oo kale shinida ilaahi an wahayooday markii laymay buu walki ilhami yawma idin maalintaas iyo yasdurun naasu dadka maarna ha fulayan xisaabtiya ka dhamaadeen ha fulayan mowqiful xisaab meeli iyo surunaana xisaabtiya ha dhamaadas kadib ha fulayan macna hanagadaayan ashtaatan iyo ko maarna en koox koox ee macna ashtaatan ay mutafarriqiina iyo ko shal tabsan iyo ko shal tabsan oo gaabna iyo ambahayan daata yamiin oo jannada imbahayan qaybni yon bahayan daata shimaal naartan bahayan fariiqun fil janna wa fariiqun fis sa'ir xisaabti markaa dhamaati way shal tabe macnaa dadki dhan si shal tabeen qaybna daata yamiin qaybna daata shimaal liyarow inay aragan acmaalahum acmaal iyo aragan oo khayr iyo shar faman ya'mal qofki amal falo mitqaala dharratin dhuuro gaduudo mithalje dhuurada yariista gaduuda mithalje lanki amal falo ama wazinja macnaha mitqaala dharatin dhuurado macarane oo dhuuro gaduude wazinja lanki macarane khayre amal falo yarahu araga khayrkaas wal yar dhuurogurashada ama dhuuradan gaduuda oo yariista ee wal intaas la-eg oo khayre qofka sameeyo maalinta qiyaama araga ilaahay addoomisha walba maku dulmiya walna malka reebado macna wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid ilaahay addoomisha ma dulmiya kii humaata sameeyin wal malanka ziyaadiyo kii wanaag sameeyin wal malka dhimo walaaji sidii iyo ku ah iyo arga macna faman qofkii amal amal falo mitqaala dharatin khayran oo khayra yarahu araga araga macna wal malka reebo waman qofkii amal amal falona mitqaala dharatin dhuurado wazinje ama mithalje oo sharran sharan yarahu araga wal yaro khayran lanki aragoon aragu doono macna wal yaro sharade wal yaro shar lanki samayso doona oo amal falon araga le maalinta qiyaam marka kitaab jay may booyan ku qoranin kitaab oo maarin la yuqaadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha
oo walyari walwiil man ka tabaane ma arinay ku qornay kitaabkaas marka may bal faday wanaagna inaad an yasna nabiga kaleey salaatu salaam hadii yarag dan inta qunaar amid taginaar walow bishig tamra timirto jeheeda ba aatay may laaray naarta iska xijaaba ku dhorsada sadaga markii yaraa magalaas wanaaga subhanallahi hadii aad arti yaraa magalaas khayr oo dhan markii may lifaday inaad an yasna wal alaal wali abooda inaad sameeyto humaatadan aadam arinaad an yaraysana dimbidin bilewa may lifaday inaad an yaraysana iska ilaalin dimbig yaraanta san fiirado may ba fiiriyaasi allah adka aas yahayta ya fiiriyaas macna marka insha allah taala suuradan aan tafsiir je am arinna marka kaas wa idaa goorti am idaa kolki zulzilatil ardu ardada la jiljilo zilzalaha jiljilowshe ilaga la jiljilow mufasiriinta qaar may baleyna waa nafqada koowaad markii maarina suurka koowaad la afuufo qaarna may leyna maya markii suurka lamaad la afuufo markaas wa akhrajatil ardu ardadii inaha saarto habiido adqaalaha ulaasiyaalja dadka dhimidan oo ardada la ku duugi iyo wali kunuus ee dahab iyo fidlo iyo waxyaabihii ka jiran iyo banaanka dhikaas wa qaala linsaanu insaankii gaalkii oo bacthiga diidanaya in usaro maalaha ardadooma isugu naado yowma idin maalintaas yatu haddisu ka sheekay doontay akhbaaraha ardada akhbaartiya bianna rabbaka rabbuga iyo maarinne oo xaan wahyooday laha ardadan wahyooday iniya ka markaa adkaado iyo hadalo yowma idin maalintaas yasturu naasu dadkii ha fulaayan ashtaatan iyo koshal tabsan liyurow silintuso liyurow silintuso acmaalahum acmaaliyo silintuso liyurow silintuso acmaalahum acmaaliyo silintuso faman qofki yacmal amal falo mithqaala daratin dhuurado dhuuro gaduudo mithqaalshe oo khayran khayra yarow araga waman yacmal mithqaala daratin quraashido quraash gaduudo oo kale waa la eglanki amal falona oo sharan shareen yarow araga insha allahu tacaala darsigaan inta ninkaaga wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.